daawadayaal isaguna hadda waxa barbarkayga taagan xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka haatan mar kale u sharaxaan xilkaasi xildhibaannimo oo waxa uu ka soo qayb galay xafladda nicaa oo kula kulanay bandhigga buugan lagu soo bandhigayay ee uu qoray xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire ugu horeyn xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkiisa iyo sida uu arko buugani ka faaloonaya arrimaha doorashooyinka maadaama uu mar kale isaguna u sharaxan yahay xilkaasi xildhibaannimo ugu horeyn mudane xildhibaan ku soo dhow telefishinka caalamiga ee MMTV MMTV iyo wariye cadare waan dhowahay aad baad u mahadsan tahay buugan la soo bandhigay uu qoray professor xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire ka hadlaya Somaliland elections ama doorashooyinka Somaliland kulli waxaan filayaa inay tahay markii ugu horeysay ee doorashooyinka wax laga qoro waa arrin aad loogu baahan yahay khaasatan waxa uu sii baahi badan musharaxiinta aan hore u tartamin anigu kulli doorasho horaan galay waxoogaa waaya aragnimana waan ka haystaa waa arrin aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay intii aan xafladda joogay oo aan buugga yare eegay waxa ii muuqata inuu ku qoran yahay luqadda ingiriisiga qaybo ka midana waxaan ku arkayay luqadda soomaaliga inkastoo aan malaynayo xeerarkii inay tahay doorashooyinka ama xeerkii doorashada marka runtii waa buug aad waxtar u ah waxna u taraya musharaxiinta iyo dadka footeriska ee codaynaya labadaba aad baa u mahadsantahay aad iyo aad baad u mahadsantahay kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo isagu ahaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda caawa lagu soo bandhigayay buugani ka faaloonaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ee uu qoray xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire xildhibaan aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdirashiid Cadare MMTV Barbaro